wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa shaacisay in ay meelo badan ku beereysay dhir si ay uga qayb qaadato maalinta munaasabada 18ka May. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxiin Axmed Mahdi. وسارد الدجان كسومال لان أمنا سبتك قبطي جدها وسارد أسعي وحي ما أنت شاعيان إن يكبل أبيان ميل بدن أي درين أيان أي كبير أيان در جدهم بدلك وحنا مناسبة داسك صه قيب قلي ما يرك عاصمة دهر جيس عبد الرحمن محمود عيدي سولتيلكو وسيرك وسارد الدجان ك هي مسؤولين كسعودي وسارد داري ما هد بدأ وقارنت وحال قاسك علي وسيرك وسارد الدجان كسومال لان مرو شكر حاج إسماعيل باندري هي محمد وكسعودي وسارد داري ما هد بدأ سومال لان وحنا هذا اللذ ذي كم ذها مانتا سودا وين انا مانتا وين اقلوغود مجدري وسارة ديدو هنتي يدور دو سارجيسة وغمغا ولغدا يدو حفلة ديني لوغمغا داري وحلوغمغا داري دبال دجا ميدن انكود ريالو دكين دبال دجا ميدن انكود ريالو دكين وحلوغو تلاقاي ورا هاسي الى هيبالي dad keenni runtii aafada faraha badan li soo gaadhay ay ka soo gaadhay abaaraha taasa maalinta anagu adaan wasaaradda nahay iyo dawladda hoose aanu runtii weerihi la qaatay ama maartay halka dhigii la qaatay aanu runtii ku soo dhaweeyneyna inaanu dirbixino wasaaradda deegaanka waxay diyaarisay 80,000 oo geed ay ugu talagashay in la qaybiyo oo loo qaybiyo degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan waxayna ku diyaarisay gobolada oo dhan ayay diyaar ku yihiin waxaan doonaynaa in sidowaasha gobolada ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo maayaradu ay ka wada shaqeeyaan oo ay dhamaan maalinta farxadeed ay qof walba geed beero sida maayarku sheegay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa in aynu farxadda daraadeed 18 May ay qof walba geed beero dabadeedna xusuus noqoto insha Allah quraanadki waxa munaasabadaasi ku soo gabagabeeyay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soortelko maayirka caasimada Hargeysa sidna Maxamed sidi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqay gudigi aanu ahaan jirnay gudiga dabaaldega 18 May waxa loo bedelay gudiga ka soo kabashada abaaraha loo bedelay sida aanu shalayna ku dhawaaqnay gudigeegu qodobadii la qaatay qodob kamida ayaa ahayd si aan uga soo duugano abaartan soo noqnoqonaysa in dhigta la beero qodobkaasi oo ah in deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu beero dhig ay ka mid tahay Banka Wajaale, ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, ay ka mid tahay Buurta Daalo, ay ka mid tahay magaalooyinka kale dhammaan Soomaaliland. Waxaan halkan cod uga jeedinaya maayarada inay degmo waliba maalinta beerto inta dhig ay kareyso iyadoo wasaaradda deegaanka ay u diyaarisay tahawl gelisay dhalinyartii u shaqeynaysay dawdamiska maxay bal hawshaasi ay tahay waxay tahay in olole nadaafadeed la galo waaxda arrimaha bulshada iyo ciidanka dawdamiskaba ay ka qayb qaadanayaan taasoo ay noqonaysay inay ka qayb qaataan nadaafadii caasimadda iyo qodobka labaad oo inay ka qayb qaataan dhiraynta taas ay sameynayaan oo loogu talagalay inay dhinmeyga kaga qayb qaataan Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kelsan TV هرقيسا